آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الناظم رحمه الله تعالى: 20 مثقالا نصاب للذهب و100 درهم فضة وجب. 20 مثقالا 20 مثقال ama 20 diinaar ayaa nisaab oo ah lidahabi dahabkii و100 dirhami fidatin 200 dirham oo fida ah ayaa nisaab oo ah lilfidati fidadi wajaba waxaa ku waajibay fii dayni labadan la soo sheegay waxaa ku waajibay rubcul cushri cushurka rubciisa ayaa ku waajibay low min macdani low xasala maa dukira wixii la soo sheegay habaha ka soo xasilo min macdanin godqalin xaggiisa wamaa yasiidu wixii ka badan rubcu cushri bilxisaabi kaa'inun bilxisaab wuxuu ahaanayaa xisaabka ayuu ahaanayaa xisaabkaasoo albayini ee muuqda oo cad 20 mithqaala 20 diinaar ama waxaad dhihi kartaa nisaabu dahabi 20 mithqaalan sidaas waad dhihi kartaa dahabka nisaabkiisa 20 mithqaal ama 20 mithqaalan 20 mithqaal ama diinaar ayaa nisaab u ah lidahabi dahabkii و100 dirhami fidatin fidada labadeedii 100 dirham ayaa nisaab u ah lilfidati fidadi wajaba waxaa ku waajibay fii dayni labadaasi waxaa ku waajibay rubcul cushri cushurka rubciisii ayaa ku waajibay low min macdani low xasala maa dukira ayaad leedahay low xasala haba ha ka soo xasilo ha ka yimaado wixii la soo sheegay min macdanin gudqalin xaggiisa wamaa yasiidu kaa wixii ka badan cushurka wixii ka badan rubul cushriga kaa-inun wuxuu ahaanayaa bilxisaabi xisaabka ayuu ahaanayaa xisaabkaasoo albayini ee cad 20 mithqaalan 20 mithqaal ayaa nisaab u ah lidahabi dahabki و100 dirhami fidatin 200 dirham oo fida ah ayaa nisaab u ah lilfidati fidadi wajaba waxaa ku waajibay fii dayni labadaasi waxaa ku waajibay rubcul cushri cushurka rubciisi ayaa ku waajibay low min macdani low xasala maa dukira wixii la soo sheegay habaha ka yimaado ka soo xasilo min macdanin gudqalin xaggiis wamaa yasiidu kaa wixii ka badan bilxisaabi kaa'inun bilxisaab xisaab ayuu ahaanayaa xisaabkaasoo albayini cad ayib mu-alifka raximah llahu tacaala maadaama uu soo dhameeyey mawaashida ama xoolaha qaabkii loo sakayn lahaa haddana wuxuu bilaabay lacagtii ayuu bilaabay wuxuu ku xijin doonaa haddana xaruurkii ama galeydii wuxuu leeyahay 20 mithqaal 20 mithqaal mithqaal ama diinaar waa macno waaxid haddii aad dhahdo mithqaal ama diinaar aad dhahdid waa macno waaxid waana xisaab oo qadiima oo marka ay jiri jirtay way laakiin hadda baaba'day mithqaalka iyo hadda ma jiro waa wax hadda marka baaba'ay ayib marka 20 diinaar ama 20 mithqaal ayaa dahabka nisaabkiisii ku bilaabanaya
dahabka markii uu gaaro 20 mithqaal ama 20 diinaar markii uu gaaro ayaa nisaabkiisii bilaabana dayib marka halkii diinaar ama halkii mithqaal wuxuu u dhigmaa 4 garaam iyo rubuc ayuu u dhigmaa 4 garaam iyo rubuc ayuu u dhigmaa halkii mithqaal ama halkii diinaar طيب haddii marka sidaas ay tahay 20 ayaa waxaan ku dhufanaynaa 20 ayaa waxaan ku dhufanaynaa 4 garaam iyo rubuc ayaan ku dhufanaynaa 20 ayaa waxaan ku dhufanaynaa 4 garaam dhibic 25 waa 4 garaam iyo rubuc waxaa noo soo baxaya 85 garaam dahab 85 garaam dahab ayaa noo soo baxay 85 garaam markii la leeyahay ayaa lagu miisaamaa lacagta iyo dahabkaba 85 garaam qaabkaas ayaad u soo saaray sax ma waa xisaabtaas macnaa 4 garaam iyo rubuc ayaa waxaad ku dhufanaysaa 20 xaasilka fiir maxaa soo baxay 85 garaam saas u soo saaray zakada waxaa lagu qiyaasaa 85 garaam ayaa lagu qiyaasaa markii uu gaar markii la leeyahay qaabkaasaad u soo saaraysaa yacni halkii garaam ayaa yacni waxaan dhihi lahaa halkii mithqaal ama halkii diinaar ayaa waxa uu yahay 4 garaam iyo rubuc 4 garaam iyo rubuc oo dahab waa halkii mithqaal ama halkii diinaar oo xilligaas lagu xisaabsan jiray halkii mithqaal ama halkii diinaar hadda marka wuxuu u dhigmaa 4 garaam iyo rubuc oo dahab ayuu u dhigmaa 4 garaam iyo rubuc ayaa waxaad ku dhufanay 20 waxaa kuu soo baxaya 85 garaam oo dahaba kuu soo baxay xilligaas marka waxaa la leeyahay zakadii markaa way waajibtay 85 garaam dahab dahabka iyo fidahana waa lacagihii hore oo la isticmaali jiray ilaa yowmina haada waa la isticmaalaa waa lacagta islaamka uu leeyahay oo aan isbedelaynin tagayur aan ku dhacayn sida daraaddeed lacagaha hadda duwalka isticmaala al-awraaq an-naqdiya dheh ama cumulaad al-waraqiya waxaa lagu saleeyaa mar waliba xagga loo celiyaa ilaan lacagtan haddaan isticmaalna marna way dhacaysaa ibir waay laguma xisaabtami karo duwalka ku heshiiyey waxaa loo yaqaana al-awraaq an-naqdiya ama waxaa loo yaqaanaa cumulaat al-waraqiya zakada iyadu way ku waajibaysaa waxaa loo celinayaa 85 garaam kulle inkastoo masaladaas khilaaf ay tahay gadaalanka sheegi doonaa marka dahabka iyo fidaha waa lacag qadiim waa lacagta islaamka uu leeyahay aan tagayur ku dhacaynin dayib 85 garaam marka haddii uu gaaro ayaa marka zakadii waajibtay dayib zakadii way waajibtay marka waxaa kuu soo haray fidaha isagana nisaabkiisii wuxuu ku bilaabanaa 200 dirham 200 dirham ayuu ku bilaabanaa fidaha isagana 200 dirham hadda waxaa lagu qadaray oo u dhigmaa 595 ayuu u dhigmaa 595 oo fida ah ayuu u dhigmaa 595 طيب haddii marka aad rabto inaad zakayso haddaad rabto fida haddii 595 fida uu gaaro dahabkiina uu noqdo 85 garaam dahab zakadii waa waajibtay haddii aad rabto marka inaad bixiso
zakadii inaad bixiso haddii aad rabto waxa aad haysato oo dahab ah ama fidda ah horey waa u sheegnay ayaa waxaad u qaybinay maxaad u qaybinay ya afartan waxa aad haysato oo dhan afartan la u qaybi xaasilka kuu soo baxa ayaa zakadii ah waxaad haysato ama dahab ama fidda wuxuu ahaadaba meeshii marka zakada nisaabka ay ku gaaraysay waa ogaatay dahab hadduu yahay 85 garaam fiddana 595 waaye dayib waxa aad haysato 200 garaam ha ahaado ama ha ka bato ama 85 garaam ha ahaado fiddahan saas oo kale 595 waaye ha ka bato waxaad haysato iyo waxaad u qaybinay afartan aad u qaybinay wixii kuu soo baxay oo xaasilka ah ayaa markaa yani dahabki yani zakadii marka aad ka bixinaysaa sidoo kale cumulaatul waraqiya ama alawraaq annaqdiya waraaqadaha oo lacagta oo hadda aan isticmaalo duwalka ay ku heshiiyeen lacag ahaan loo isticmaalo ayadana zakada way ku waajibaysaa zakada way ku waajibaysaa waa laga bixinaa ayib shilin soomaali ama dollar wuxuu ahaadaba waa laga bixiyaa laakiin waxaa la isku khilaafay maxaa lagu saleeyaa maxaa lagu jaangooyaa madhabka lagu jaangooyaa 85 garaam mise fiddaha 595 maxaa lagu jaangooyaa saddex qool ayaa culimada isku khilaafeen saddex qool ayaa ku jirta qaar waxay yiraahdeen dahabka lagu jaangooyaa 85 garaam yani lacagta hadda la isticmaalo aad haysato 85 garaam hadday ku goonayso zakada way gaartay bay leeyihiin culimada badigood waxay ku jaangooyeen yani dahab 85 garaam waxay yiraahdeen dahabka isaga isma bedelo qiimihiisana mar waliba $1 $2 inuu dhaco waa suuragal laakiin hoos ma aado sida fiddaha oo kale ma aha dayib kaasaan ku jaangooynaynaa bay yidhaahdeen qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya waxaa lagu jaangooynaa fiddaha 595 ayaa lagu jaangooynaa dayib maxaa yeelay masaakiinta kaasa u dhib yar 595 mar wali marka waxaad fiirinaysaa fiddaha waxa uu joogo ama dahabka waxa uu joogo ayaad fiirinay markaad bixinaysa dahabka halkii garaam meequu maraa ayaad leedahay meequu maraa intaasoo maraa 50 ayib 50kaas ayaa marka aad ku dhufanaysaa marka kontonkaas wax uu joogo ayaad ku dhufanay 85 ayaad ku dhufanay marka waxay yiraahdeen haddii la yiraahdo dahabka lagu jaangooyo lacag badan way 4000 wama zaado 4000 haddii marka lacagtaada dhamayn zaka ma gaarin ayaa soo baxayso masaakiinta marka dan uma aha waxay yiraahdeen fiddaha lagu jaangooyaa fidda haddii la yiraahdo waa $500 meelahaas ay ku soo baxayso lacagta haysatay $500 ama 400 iyo maazad 500 adag meelahaas ayaa soo baxayso mar waliba suuqa waxa uu ka joogo ayaad fiirinaysaa dayib qaar waxay yiraahdeen labadooda fiddaha iyo dahabka kan ugu yar mar waliba sixirka ugu yar lagu jaangooyaa masaakiinta kaasa u dhib badan marka saddexdaas qool ayaa jirta haddii marka la yiraahdo 85 garaam dahab 2000 iyo 1000 iyo meelahaas weli zaka ma gaarin lacagtaada dayib haddii la yiraahdo fiddaha lagu saleeyo haddii la yiraahdo 500 iyo markay ku 600 iyo zaka ka go'ayso $600 masaakiinta intaas ayaa u dhib yar hadba marka dadka yacni oo talada iyo saldanada haayo
waxay ku jaangooyaana soconaysaa mar waxaa laga yaabaa in lagu yidhaahdo arin lacagteeda 600 laa zaka laga rabaa in lagu yidhaahdo ee sababtu maxay tahay waxaa lagu jaangooyay markaas fidda mar waxaa laga yaabaa 4,000 iyo 3,000 ma weli kuma gaarin in lagu yidhaahdo marka waxaa lagu jaangooyay 85 gram dahab ayaa lagu jaangooyay ina la socotid way marka khilaafkaas ayaa jira mar waliba waa dadka saldanada ayaa awood iska leh waxay ku jaangooyaan laakiin ninka isaga oo zakada bixinayo oo saldanaba aan jirin ilaa waa laga rabaa waxa ku fiican masaakiinta kan u dheef badan inaad ku salayso masaakiinta waxa u dheef badan lacagta yar oo 500 iyo meelahaas tan fidah in lagu jaangooyo u dheef badan adigin saasa ku roon wax badan ma baahan طيب sidaas waayba hadii marka tusaalahan oo had aan tijaabino 10,000 ayaan haystaa 10,000 zaka waa gaartay mugta lacagtii fidadan way dhaaftay tii marka dahabkin way dhaaftay 10,000 aan haystaa waxaan rabaa inaan zakeeyo wali weydiiyay faqiihan ay 10,000 meeqan ka zakeeya calculator kale soo baxso 10,000 maxaan u qaybinaynaa 4 adoo isdhibin wixii ku soo baxay hadda qayb 10,000 على 40 ايه maxaa soo baxay ya $250 10,000 ayaa waxaad ka bixisay $250 lacag yar waa 10,000 waxaad u qaybinay 4 markasta saasad ku wadaysaa lacagta aad haysato 4 la u qayb wixii ku soo baxo iska bixi masaakiinta si طيب هاي 7,000 هنا كويمد وحير أن 7,000 هيستا ميقان بحيا هاي ميقان سو بعد 7,000 وحن أقيبينينا أفرتا مع سو بعيش بقول تضاطر إشاء هذه حساب أتقانوا هذا يسليبين كالكولاتر كل سو بحصو ميقان هيستا 7,000 وقيب بس أفرتن وقيبي وحكو صوبه بولي تضاطن الشن بحده طيب افتضى هذا مركز سيدا سوا 20 مثقالا تاسوا كبا عني وفي ركاز جاهلي منهما القمص حالا كالزكاة قسما وفي ركاز كي دو كفارات كي ركاز كاسو جاهل لو نسبيي منهما ومن الذهب والفضة كأهالي ركاز الخمس أي أهالي خمس أي كواجبي حالا في الحال اسلام مركبة خمس كاسو قصيبة حق أبود لقيبنا يا خمس كالزكاة كقسم الزكاة زكاة قسم جدي أكلا أي الله قيبيا وفي ركاز ويجب أي مرسان كرتا ويجب وحواجب في ركاز دو كفاراتك ركاز كي جاهلية الله نسبيا كاسو منهما من الذهب والفضة بكأ هذا ذهب كي يفضيه بكأ هذا waxaa waajibaya alqumus ayaa waajibaya 5 meelood meel xaalan fi lxaal sanad looma sugaaye isla markiiba waa waajiba qumuskaasoo qusima oo la qaybinayo qumuska ka zakaati ka qismi zakaat sida zakada qismigeedii oo kale ayaa loo qaybiyaa muallif raximahullahu tacaala beydkan wuxuu ku tilmaamay waxa loo yaqaan rikaas waa duug kufaareed gaaladii waxay keedsadeen oo meel ay ku aaseen oo hanti ah laakiin waxa qeyda dahab iyo fidda inuu ahaa ayaad heshay waxaad u qaybinaysaa 5 qayb ayaad u dhigay 20% boqol haddii gaarayso 20 طيب 5 qayb
isla markiiba marka waa bixinaysaa adaa bixinaayo masaakiinta siinay marka uu leeyahay qusima ka zakaati waxaa laga wadaa masrifu zakaat zakada meeshii lagu bixinaayaad ku bixinay inama sadaqaatu lilfuqaraa kuwaasaad ku wadaysaa masrifu lfay ma aha fay-a meeshii oo lagu bixinaayay ma aha waa meeshii zakada lagu bixin lahaa 8 sinfo ayaad siinaysaa xoolihii marka meel oo gaala ay deganaayeen oo markaa ay wax ku aaseen ayaad heshay xoolo badanaad heshay dahab iyo fidda sidoo kale waxaa la mida dahab iyo fidda hadda lacagaha hadda la isticmaalo ayaa la mida alawraaqu naqdiya ama cumulaatu lwaraqiya dahab iyo fidda le loo rogaa shanaad u dhigaysaa isla markii waa bixinaysaa intii kale adaa iskale 4 adaa qaadanaya wa fii rikaazin wayajibu fii rikaazin duu kufaareedkii waxaa ka waajibaya rikaaskaasoo jaahili loo nisbeeyey minhumaa min aldahabi waalfida ka ahaaday alkhumsu ayaa ka waajibay khumus xaalan fi lxaali isla markiiba ayaa ka waajibay khumuskaasoo qusimaa la qaybinayo khumuska kazakaati ka qismi الzakaa biاtamri wالzarci wاlnisaabu الramli qul 5 وربع ألف رطل. الله أكبر.